xukuumadda somalilan ayaa fartay dadka loo shaqeeeyaasha in maalinta arbacada ee kooda bisha mey ay fasaxaan guud ahaanba shaqaalaha kuwa maalintaas shaqeeyana waxay wasaaraddu sheegtay in la siinayo magdhow war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda shaqagelinta amuraha iyo bulshada qoyska ee somalilan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka c b e tiv ayaa u dhignay sidatan ujeeda wargelin fasaxa maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha ee kowda bisha mey wasaaradda shaqogelinta bulshada iyo arrimaha qoyska ee somalilan waxay hambalyeynaysaa shaqaalaha noocyadooda kala duwan xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha aduunka wgii waxayna ku wargelinaysaa dhammaan loo shaqeeyaasha dalka in maalinta arbacada ee kowda bisha mey sannada laba kun yo afaryo labaatan ay shaqaaluhu fasax ka ahaadaan goobaha shaqada xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha si waafaqsan qodobka shan-iyo tobnaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah ujeeddada weyn ee xuska maalinta caalamigaah ee shaqaalaha ee kooda bisha mey waxa uu daaran yahay in la xuso isla markaana la maamuuso shaqaalaha dalka maadaamaay lafdhebar u yihiin laf shaqaalaha iyo horumarinta dalka bulshadana kaga jiraan kaalin mug leh iyadoo maalinta laga nasanayo shaqada sidoo kalena la ysku baraaruujinayo sidii xuquuqda kala duwan ee ay shaqaaluhu leeyihiin loo dhawri lahaa loona siin lahaa qiimaha iyo qadarinta ugu sarraysa ee ay u qalmaan ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha dalka iyo qoysaskooda ayuu yidhi wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska somalilan waxaan u rajaynayaa buu yidhi in horumar ballaadhan iyo isbeddel la xidhiidha xaalad ama duruuf kasta oo ay wakhti xaadilkan ku shaqaynayaan fiiro gaar ah qof kasta oo shaqaaloah oo aan fasax ka noqon goobtiisa shaqada sabab la xidhiidha shaqado looga maarmi waayey waa in la siiyo magdhow sharciga ah maalintaa uu shaqeeyey si waafaqsan qodobka labiyo tobnaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah warkani qoraalkana waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska somalilan mudane cali xoorxoor axmed siciirc c b t v agyala jaanqaad shirkadda talesom maxmul waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق نايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادا ما محمل سوق الشقور جايجا حفيز كايجا إيو هذا تاع الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121